Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka hay'adda UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Jocelyn Monson, oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda mashaariicyada horumarineed ee ka socda Soomaaliya, muhiimadda ay leeyihiin dhaqaalaha dalka, iyo saameynta cudurka corona uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Cabdullaahi Sheekh Cali Qaluucow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulanka dhexmara isaga iyo wakiilka UNDP uu ahaa mid muhiim u ah Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Dhaqaalaha dhibaatada uu gaarsiiyey, ganacsiga dhibaatada uu gaarsiiyey, tabardarradeenna xagga qalabka caafimaadka waan kala hadalnay. Marka waxay ahayd fursad weyn aan isku wada baranno, wada shaqaynna aynu ku wada yeelan karno si loo fuliyo mashaariicda Soomaaliya ay UNDP ka fulinayso. Wakiilka wada shaqaynta UNDP iyo Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya iyo mashaariicda laga fuliyo waddanka. Runtii UNDP waa hay'ad weyn oo aada iyo aada talo weyn ku leh kaalmada Soomaaliya la siinayo iyo ka warbixintooda mararka qaarkood. Marka waxay ahayd fursad aynu isku baranno, maadaama wakiilku meesha ku cusbaa. Tan labaadnu igaga faa'iidaysanahay muddadii dheer oo 10 sano oo ka badan ee aan UNDP la soo shaqeeyey. Mun Cabdiraxmaan, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.